inu murunimaada wayna daanweyne gudi hoosaadka dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta u yeeray maraya hay'adda dekedaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdullaahi kulan saacado badan qaatay oo labada dhinac dhex maray markii uu soo dhamaaday waxa faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha labada dhinac ay ka wada hadleen maraya hay'adda dekedaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdullaahi abaad waxaan mahadcelinayaa gudiga dabagalka hantida qaranka oo halkan igu yeedhay su'aalo badan ay iga weydiisay ku saabsan hawl maalmeedka shaqo ee aan gacanta ku hayno run ahaantii muddo ayaan warbixin siinayay iyaguna wixii ay su'aalo qabeen runtii waan uga jawaabay marka waxa ka mid tahay uun waajibaadka shaqo ee qarankan cid walba wakiilka uga tahay iyaguna waajibkoodii bay gudanayeen aniguna waajibkaygii run ahaantii si fiican ugu soo gabagabeeyay shirkaasi waan hoos baan u eegnay waanan ku jawaabnay waanan xalina arrintii mar hadday tahay goobta goob shaqo cabasho iyo isqabsasho iyo muranba way imanayaa marka runtii si wanaagsan baan ku xalinay shaqaduna si fiican bay u socotaa in ka badan 5,000 oo qof baa ka shaqeeya meesha marka inuu muran yimaada waa ina daan weyne laakiin muhiimadda waxa weeye ma la xalay ma la dhameeyay waana dhameeynay alxamdulillah runtii cashuurta waxay khuseysaa wasaaradda maaliyadda annagu wax cashuur ma qaadno annagu waxaan qaadnaa dejinta iyo rogista marka mar walba waa anagoo ka duuleynaa sixir bararka dunida oo dhan buu ka dhacay runtii laakiin mar walba hoos in loo dhigo waa muhiim waanan ku tala jirnaa inaan dadkeenna u turno loo naxo hawlahan wax laga qabto insha allah ibraahim shakar cba tv hargeysa